وفدي هو جامين مدحونها الصومالي وقاري مجال هذا جوبا عاصمة كونفورت السودان إذا ماذا كان يومان تمركل ضد الشعب كافضوب تيتولين هوست الجبل كجداء كونفورت الصومالية بنام بحيل لوجس شهر جدا مامل كجوبلان وكان عيودها مجال هذا علواق دبقة سارق يستوي ومان تكع كارين شدال وكتال إزجوج كتربون كمجال هذا مقدشو إذا ماذا أمان كجل مدوق وهو جل علوس كفولي دولات كدق ماذا هبيه الجبل كمدوق قرمد المدوبه وكول عسن حالة المهاجرين أي صومالي كجرتو أو كل باتيسان مالتا شركة سمتيل أو كمدة دهبشيل جروب أو مقدشة كنتي أديق عصب أن يحفر بضن أو كوابس دي ديقانا كتر سنمامل كبونتلان وحنكو بلاوة يا قبل كجدو عيدا مدى كينيا يا وحا لقصو ورما يا مركلا إن داد شعبا يكا أبضوبتين تولوين هوستغا مقالة عيل واقع قبل كجدو يا كونفورتا صوماليا لنا عكلي إسلا قدها مقالة سيمانتا وحا كدا عيبنا بحيال لو قصو هرچودو قد دوان جب لانا يوحر سارتي دادك الشعب كها عيدا كينيان كو يكود لين تولوين هوستغا مقالة عيل واقع قبل كجدو وربحين تاوركان وحا سوچيدين إسا فلسان عبد الرحمن دعي سنة بنام بح لغة سهر جيدو مامولك جوبالان ايا ماانتا كدعي مغالا دا عيل واقيا قبل كجدو بنام بحياش ايا ديباد بحو دوغة سهر جيدو دقال ككينيا ايكا ودو قبل كجدو ان مامولك جوبالان ايسان متلين قد ديگايو مغا عابين قبل كا ايا ان لحلو جيري اما نولول داد كي عيدما دا ايكا كحيستين كينيا قبل كاسي جدو عيدما دا كينيا ايا ماانتا لبقفو شعبا كحيستي دولايد كدق مادا عيل واق مامولك جوبالان ايا دوانو مغا عابي قلاد قبل كجدا كتاغن غدي او هوغامينيو وزيركا امنيغا اي جوبلان عبد العزيز جنان وكون قار كميدا ديبد بحياشه وشبيل او شيغي ان لو سو هانجباي كديب ديبد بخودا واو ما انت بنام بخ واك داي مغالدا نيمان هورو او لاف دوباي وا توراي سو سيديد لينا ها قال لهم بالرقدي سليله تدودي كلا واو امنا دولتا جبه وحالوغه سو هرجودناي وحال لبا صدخ وجيب ولها كينيون اوو باقناي ان لا بيغا لمينو iy jubbaan oo ayna inma tarin degmadaan imaan keen shubul la isku gulay dulka xukunta ay ka mid ahayn waad cadeynay imaan ma kartaan iyo abasho ragii meedkooda in loo keeno ragii ma kale ima noole meed iyo geer meed iyo noole banaan bixi had deer bay gabdhii inta badnayd way dardareen wax yar ba ka dambeeyay banaan baha intuu socday waxa qabad oo aan la kulanay ma jirto way fiicnay ما شاء الله ويس عند هذا وعلى جولين قلوين تلفوني وحنا قلت على جولين ويس جرين ولا لو درين كنا واكون قاضي واكون وحب هذا نقص سعدي واكون سامي واكون صدح سنة نقص هذا مجرد أنا عصيبة نصار مجرد المي أضام أي شيء هو أبوه أور كلها هذا تدرس على تجات سنة ما أيام مجرد ساك وعم كل هذه البنام بحنا مهم وأهل ما دام كفار إن لما مرينا إن لو قدر تسير كزماني وكله inay saakan allah yaan baan banaanbaxa yaa u qabana dartiis banaanbaxa saaxib wuxuu ka sii jeedaa soomaalida tii xadiis berk leedahay inta iyo la muddo la qabsan ay kuma isma kara waa gartay 168 qof oo yaa aqoomaa ilmoo lifurniya ciidamada kenya ayaa hore calwaaq iyo deganada hoose kaga qafashay dad shacab oo tir ahaan gaaray 8 ruux waxaana la helay mid ka mid ah meedka dadkaasi la kaxaystay waxa inta dheer in maanta laga kaxaystay duleedka degmada calwaaq laba ruux oo shacab ah ama santay wafdi hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa goor dhow waxa ay gaareen magaalada juba ee caasimada koonfurt suudaan halkaas oo ay shir kaga qayb galayaan safiye ismaan abdullahi warbixinta warkan soo jeedinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo ka qayb galay munaasabada heshiiska nabadeed ee dalka suudaan ayaa gaaray magaalada juba ee caasimada dalka suudaan ee koonfurt halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyay madaxweyne farmaajo ayaa ka mid ah madaxweynayaasha marqaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhaxeeya dowladan walaalahanahay ee suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka koonfurt dalka dowladda suudaan ee koonfureed ayaa casumaad rasmi ah ku saabsan munaasabadan waxay u soo dirtay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ku leedahay wada xaajoodka nabadeed jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxay higsanaysaa diris wanaaga iyadoo ka shaqeynaysa nabadeynta gobolka geeska afrika si loo xoojiyo iskaashiga wada qabsiga iyo horumarka shacabta walaalaha goor wax maqli doontaan wara ku saabsan dab qasaare geysto oo ka kacay kaalin shidaal oo ku yaala magaalada Muqdisho hase yeeshee markan qaramada midoobay ayaa ka walaacsan xaaladda muhaajiriin ay Soomaali ku jirto oo ku dhibaateysan dalka Malta faahfaahinta warkan waxaa ino haya Aadan Cabdi Daahir Diyeshe hay'adda xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa qaar ka mid ah
xaaladaha xirooyinka lagay dadka muhaajiriinta ah ku tilmaanta inay yihiin kuwo liita iyadoo dadka aysan helin waxyaaba aasaasi u ah nolosha. Koox ka socota qaramada midoobe ayaa dhowaan booqday jasiiraddaas iyagoo la kulmay 76 ruux oo ka mid ah muhaajiriinta oo ka soo jeeda 25 dal oo Soomaali ay ku jiraan. Dadkaas ayaa waxay sheegeen in bilooyin ka hor lasoo qabtay iyagoo xusay inaysan helin qareenno u dooda iyo weliba adeegyo muhiim u ah noloshooda. Qof ka mid ah dadkaasi ayaa waxa uu sheegay in xabsi ay ku jireen markii ay joogeen Liibiya balse markii ay soo galeen Yurub ay galeen xabsi kale. Madaxa hay'adda xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay Michela Bachelet ayaa sheegtay in xitaa marka muhaajiriinta laga soo daayo goobaha lagu hayo aysan helin warbixino iyo weliba xaaladda xigta ee ay wajihi karaan. Qaramada midoobay ayaa ku baaqday in tallaabo laga qaado dhibaatooyinka ay dadka muhaajiriinta ah kala kulmaan Liibiya safarada badda iyo marka ay yimaadaan jasiiradda Malta. Ilaa iyo sanadkan ayaa waxaa badda u dhexaysa Talyaaniga iyo Liibiya laga soo badbaadiyey dad qaxooti ah oo gaarayay 2062 ruux. Waxa ayna sheegtay in dadkaasi ay ka soo kala jeedaan wadamada Suudaan, Bangladesh, Eritrea, Soomaaliya iyo Nigeria. Dab khasaare geysta ayaa maanta ka kacay kaalin shidaal oo ku yaalay isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ayaa Nuur Xirsiye ayaa warbixinta warkan soo koobaysa. Faafahina dheeraada ayaa kasoo baxaya dab goor dhaweed ka kacay kaalin shidaal oo ku tiilaaga gaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodana. Dabkani ayaa ka kacay kaalin shidaalaha kaasi oo deetana isqabadsiiyey guryo iyo xarumo ganacsi kuwa uu dhammaantooda isqabsadaya. Ma jirto qasaaro nafeed marka laga soo tago qasaaro hantiideed ee dabkaasi geystay. Waxaana jira xarumo ganacsi iyo guryo ku dab markaasi ku dambasbeelaya. Dadka ka dhowaa goobta uu dabku ka kacay ayaa isku dayay inay joojiyaan isla markaana ay damiyaan dabkaasi. Taasi ayaana dhicin sabab la xidhiidha xawaaraha dabkaasi oo aad u xoognaa. Walow goor dambe ay soo gaadheen gabaarida gurmadka degdeg ah ee loogu talagalay dabdamiska ee u leeyahay gobolkani Banaadir. Mid ka mid ah goobjooga la soo xiriiray Shabeelle ayaa faahfaahin inooga baxshay halka dabka uu ka kacay iyo qasaaraha hantiideed ee uu geystay dabkaasi. In dabku uu ka kacay goob ganacsiga oo kaalin shidaal ah ayuu dabka ka kacay. Waxaa gurtay ilaa dhowr guri oo isku jira ganacsi iyo guryo deegaan ah ayaa dabka sii gaaray. Qabtaanka wuxuu ka bilowdana agaarka meel ajab ah oo kaalin shidaal oo shidaal lagu gado ka bilaa dabka. Waxay ku yaalaan isgoska Tarabuunka soorjeedka qorshada ku taagan ku yaalaan. Taasi wan gurmadka koowaad waxay ahaayeen dadka shacabka ay deganaa degmada Hodan agaarkeeda meeshu dabka ka bilowday dadkii deganaa ayaa ku dhimi. Kabaal waxaa loo imaaday degmasho gobolka Banaadir iyo Hormuud ka degmada ay leedahay loo imaaday. Wallaahi laf ma isagin wax lafaa kuma jirin qasaare lafa ma sadeen. Waxaa dhintay waxaa gaadheen qasaare waxaa jira oo hanti ah mid mooye laf ma jirtabo ilaa waa saddexda boos ilaa afarta boos waaxid oo dad ay degan yihiin. Dadku meel goob ganacsi ay tahayna meel maqaayadaha mixlada maqaayada tukaamo farmashiyaal eryarihii u dhawaa dabka ayuu isti garin. Taasi waa meesha dabka kakaca waxay meelo shidaal ahayd kabaalqotaybo wuxuu si dabka sii gaaray erya wuxuu sii gaaray xaafado sii gaaray guri waxay ahayd daaweyneen daaweyneyaal oo jeengada ah. Badanaan caasimada Muqdisho ayaa waayahani waxaa ku soo badanaya xarumaha lagu iibiyo shidaalka kuwa oo intooda badan dabka kaco. Waxaana lagu sababayaa badanaa arrinkaasi taxadar la'aanta bulshada dhexdeeda ka jirta. Markana Galmudug, ciidanka nabad sugidda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa howlgallo culus oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen duleedka magaalo xeebeedka Hobiye ee gobolka Mudug. Muxuddiin Saxansax ayaa warkan gaalkacay kaga soo waramay. Ciidamada ammaanka Galmudug oo isugu jira daraawiish, niso iyo booliiska degmada Hobiyo ayaa howlgallo ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalo xeebeedka Hobiyo, iyadoo howlgallada inta ay socdeen lagu soo qaqabtay dadka ganacsanayay waxyaabaha ammaanka duuriya sida qamriga iyo xashiishka. Dhanka kale, ciidamada ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan dad falal ka geystay magaalo xeebeedka Hobiyo. Wafdi isugu jira xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalo xeebeedka Hobiyo iyagoo wafdigan uu soo diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor si ay u kala dhex galaan muran maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalo xeebeedka Hobiyo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada Hobiyo oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlgalladan ka socda magaalo xeebeedka Hobiyo. Ka jawaabistiisii dadkii dembiyada galay eedahana loo haysto soo qabashadooda. Dhibaatada ugu daran oo ay u soo gurmadeenna ay qayb ka tahay waxaa sababa ay waxaa dhanba inay yihiin oo la ogaaday mukhaadaraad
sida khamriga xashiishada iyo waxyaabaha maandooriyaasha oo dad isticmaala ay dib weyn ku hayaan magaalada Hobyo. Muddooyinka dambe waxaan ogeyn in magaalada Hobyo ay ka jirtay dhibaato ah in xataa la gaaray salaadii cishaha inaan loo soo bixi karin, salaadii subaxna aan la soo aadi karin sababo dad balwad daraag khamri iyo xashiishad isticmaalaya awgood oo magaalada ku soo yacay ka kaliiba deegaano laga xaalufiyey oo howlo ay ka qabatay galmudug, halkaana ay u noqotay bays ay ku dhuumaalaystaan ayagoo ku tuumaaya awood yari inay ka jirto. Laakiin nasiibulaag waxaa Ilaahay uga mahadcelinaya maanta in awood ahaan ay dareemeen dareemina doonaan waxa ay sameynayaan inay dowladdu jawaab ka bixin karto. Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay taliyaasha hogaaminaya hawlgalka ka socda magaalo Hebeedka Hobyo. mahadbacdigeed ama amiirtana loo soo jeediyay ciidan ahaan, annagu waa soo dhaweynaynaa, waana ku khasbanahay, waana qaadanayna, ciidan baan u nahay. Dhammaan aad baan kugu mahadcelinayaa. annagu dowladda amarkeedaan fulinaynaa, howlgalba halkan ku nimid, dadkii dembilayaasha wax waa qabanay, wixii kalena waa ku daba jirnaa, waana ku qasbanay dowladda amarkeeda inaan fulino. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diri Isxalla ayaa sheegay in howlgalladan ay joogto ka noqon doonaan magaalo Hebeedka Hobyo, iyagoo lagu soo qaban doono dadka falalka ka geysta magaalo Hebeedka Hobyo. Madaxweynaha dowladda gobolka Galmudug, wasiirka amniga oo barnaamijkan ka dhiidhiyey una soo diray xildhibaano iyo maamulka gobolka ayagana u mahadcelinaya. waxaan kaloo mahadcelinayaa xildhibaanada dowladda gobolka Galmudug oo maanta iyo shalay ku hawlanaa deegaankan dhibaatadu ka dhacday ee khamriga iyo xashiishada iyo dadka la hajuumiyo u jooga inay tallaabo ka qaadaan. ayagana u mahadcelinayaa maamulka degmada, ciidanka daraawiishta, nisa iyo booliiska oo kaabahaya, taliyaha booliiska, adinkana waxaan wadi mahadcelinayaa. Codkaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee gaaray magaalo Hebeedka Hobyo qaybtana ka ah howlgalka amniga lagu sugayay ee deegaanka socday. shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group ayaa Muqdisho keentay adeeg cusub. haddaba munaasabadii lagu soo bandhigay adeegan cusub waxaa ka qayb gashay warbixinta inooga diyaarisay Fartuun Maxamuud Axmed. munaasabad ballaaran oo xariga looga jiray adeeg cusub oo loogu magacdaray Safar Taxi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. adeega Safar Taxi ayaa waxaa soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. munaasabadda lagu soo bandhigayay adeegan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoonyahanno, maamulayaal, ganacsato, murti sharaf kale oo badan. mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabaddan ayaa waxay si ballaaran u soo dhaweeyeen adeegan Safar, kaasi oo sheegeen in aad loogu baahnaa. gudoomiyaha Safar Taxi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda adeegan iyo faa'iidada uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. waxaan maanta idinku soo dhaweynaynaa xafladda daahfurka adeega Safar ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. adeegani wuxuu maanta ka bilaabmayaa Muqdisho haddii aan la idmo. adeegani waa adeeg in muddo laga soo shaqeynayay ka oo ku cusub wadamo badan. adeegan waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah tagaasida, insha allah adeegyo kale intaa ka badanna way iman doonaan haddii aan la idmo. adeegan waxaa loo dalbanayaa laba qaybood oo kala duwan. qaybta koowaad waxa weeye iyadoo la isticmaalayo dalbashada gaaban ee xidig 3,000 afhogees. qaybta labaadna waxa weeye qofku isagoo soo wacaya xafiiska daryeelka macaamiisha oo kasoo wacaya lambarka gaaban ee 3,000. adeegan wuxuu ku shaqeynayaa waqtigan shirkadda Somtel. kolkaa qof walbo sita shirkadda isgaarsiinta Somtel wuxuu maanta awood u leeyahay inuu adeegan dalbado. dhinaca macaamiisha, waxyaabaha aan ugu talagalay waxaa ka mid a in qofka macmiilka uu helo gaari nadiifa, ammaankiisu fiican yahay, tagaasida u shaqeynaysa shirkadda Safar waa kuwa la hubiyey dhinaca ammaanka iyo dhinaca akhlaaqda intaba. kolkaa waxaanu u sheegaynaa macaamiisha caasimada Muqdisho in maanta laga bilaabo adeegan uu shaqeynayo ayna helayaan waqti walba iyo goob walba. cumar cali maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay adeega Safar Taxi ayaa dhankiisa soo dhaweeyey isagoo bogaadiyey mas-uuliyiinta Safar Taxi. marka barnaamijkan aad aan ugu baahannahay daannahay madaxda hoteelada, marka waxaa leeyahay Dahabshiil Bangi iyo madaxda kale oo halka ka sugan oo barnaamijkan wado, aad aan u faraxsanahay barnaamijkan inuu soo wadan kusoo kordhiyaan.
مدح سوق جين تاج وارد هيونداي هبة ورسمة يشيك تين شركة إسقارسين تسمتل أي أذى جاي سوق لسيء تهاي مد ونعكسن بولشدونا يكون درس دونان أنا جو هيونداي هان وحنو قبل ونهرجيسة هرجيسة ملوين ومعرضة من كلان هاي وحنا هاي ديستريبيوترز كوجو ري سوماليا أمي سومالي لأن أما ودنا ده سوما أمين قبل ده سومالي ده دكان أردن كوجو ري كيالة معرض وين بنو كفرناي وغيرش كيلة وسبير بارت كيلة وجواري عصب وزيرو مايل شبان كنا هاد ده وحنا ودنا إنه مقدسه قبلونه مقدسه إما كمدو دور بلاده بحيالة جواري دكار طبعاً جاري بنو كناي مت وحلسي وزارة عاصمات كا وحنا كده جنا أمبلانس جروب هانا نجا وجود أغنى مركي كورونا فيروس كسعودي مت كلا واحد شراء كي دتك كو حرقونين جواري عصرو من كني كنا وانو هاي سنة لايسن كا أنا قوم بانو هاي سنة أدارونو هاي هيونداي ده هبشير موتورز وحن رجيني نا من هذي حمر تهاي مجال دي مجالها سومالي دكان جوه نيت إنا إنه كفى إذا سن كرتان دنكو وح تيلة أو مدفع عصعنايا جواري ده وين وحيله هين صدق سنة جارنتية جواري ده يدي يروح ليه شان سنة جارنتية شان تاع سنة وحي مكانك اللي كاخد دما ولجوه جاتيني ولجوه بدليا هل كور كاسي دور لجي سيال ودين كجا إيمانيه وإذا عد الشاب اللي مقدشو مركان سورك الدبدة محكمة كتلة ذلك تركيا يا أمر كوب بحسين لسوق أبطال تضبية طبعا روح وأيكو جيران سراكيل كتسن جمهد بي كي كي ولجو إيدي الدبد بحية كرنا ملتريك ذلك هاسي أو كدعي مجال هذا كوباني داد كدبد بحية شا يا أها أما ملتريك تركيا يكو إيدي إن الدجال يهنا كتسن داعش أي كتاجرين قبس الشدة مجال هذا كوبان سنة كي لبده كوني أفر التبانكي dibad baxyaashu waxa ay sababeen in dhimashada ilaa iyo 37 ruux oo badan kood shacab aha sargaal ka tirsan booliska turkiga ayaa sheegay in dadka la raadinayo ay ahaayeen kuwa abaabulay dibad baxyada qasaaraha geysay ka dhaca gudaha dalka turkiga ugu dambeyn hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa boqortooyada Saudiiga ku eedeysay jirdil lagu sameeyay qaar ka mid ah muhaajiriinta halkaasi gaara سرقال كتسن هاي أداسي أياه حوسا إن داد كالديباتيه وأولاش إثوبيا إدوان كوحد حوتيونتو أي كأريان ودن كيمن بشي ماج يساند كان أياه وحا حوتيونتو أي دال كيمن كرع ديين كمانا مهاجرين إثوبيانا دولد سعودي غايا لغو إيديا إني حبسيادة أطحابتو داد كاقو حوتيغا إسلام رأهان تهاسين الديباتوين كبا حسن بن آدن مدى لغو لكعو